Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la qaatay xubnaha midowga murashixiinta mucaaradka oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashada iyo sidii loo dardargelin lahaa doorashada golaha shacabka Soomaaliya iyadoo ku dhacday qaab lagu wada kalsoon yahay isla markaana loo dhan yahay oo waqti cayiman ku soo ilaata. Ra'iisul wasaaraha Roble ayaa ugu horreyn xubnaha midowga murashixiinta waxa uu ka dhageystay cabashooyinka ay qabaan ee ku aadan in doorashada golaha shacabka Soomaaliya aynan lahayn daahfurnaan iyo hufnaan isla markaana aan loo dhameyn isla markaana ay jiraan cabashooyin la xiriira in murashixiinta u tartamayay qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka Soomaaliya ee doorashadoodu ay dhacday in aan loo ogolaanin xuquuqda ay lahaayeen ee ku aadan isdiiwaangelinta iyo ka qaybgalka doorashada. Ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble waxay xubnaha midowga murashixiinta mucaaradku ay u soo gudbiyeen cabashada iyo tabashooyinka ay qabaan ee ku aadan doorashadii xildhibaanada golaha shacabka ee ka dhacday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinacyadu waxay hoosta ka wada xariiqeen ahamiyadda gaarka ee ay leedahay in la dardargeliyo hawlaha doorashada golaha shacabka Soomaaliya iyadoo la ilaalinayo waqtigii horey loo jadwaleeyay ee ahaa in doorashadu ay soo ilaato 24-ka bisha soo socota, in la ilaaliyo daahfurnaanta doorashada, iyo sidoo kale in meesha laga saaro wixii keenay tabasho iyo madmadow. Waxay ka mid yihiin arrimaha dhinacyadu ay soo hadal qaadeen fadhigan inta uu socday. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo horey u ballan qaaday in uu hirgelinayo doorasho daahfuran oo waqti cayiman ku soo ilaata isla markaana ah doorashada golaha shacabka Soomaaliya ayaa dhinacyada midowga murashixiinta mucaaradka iyo danayaasha kale arrimaha siyaasadda waxa uu u ballan qaaday in uu sii wadi doono hawlaha korjoogtaynta doorashada iyo sidii loo turxaanbixin lahaa tabashooyinka ka jira kuraasta golaha shacabka Soomaaliya. Maalmihii la soo dhaafay xubnaha midowga murashixiinta mucaaradka ayaa waday kulamo wada tashi ah isla markaana ay ka yeelanayaan hannaanka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka Soomaaliya oo ay sheegeen in qaar badan oo ka mid ah kuraasta la doortay ay ku dhacday hab afduub ah oo aan loo dhameyn isla markaana aan laga wada qayb gelinin dadkii xaqa u lahaa in ay u tartamaan oo ay ka mid yihiin murashixiintii doonayay in ay isdiiwaan geliyaan. Cabdi Dhacda Sibe, Muqdisho. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afar gees ama xidig 2.2 afar gees tayo waa telesom.